Sahabe, ciyaartii xalay oo socotay waa ciyaar uun aad u soo wadatay. Run ahaantii, ciyaartaas ma mudan inay saas u dhacayso. Manchester United xalay aad iyo aad loogu tuntay. Soo muujadeen, aad baa loogu tuntay. 7-0 baa ka dhacday. Ninkii xalay Rashford ahay guushiisii uu dhalo jiray xalay way ka baaqatay. Garoonka wuxuu isu dhex istaagay, yaab uu istaagay, yaab Rashfordkii oo balaayada iska dhigaya xalay. Oo yaab uu yaabay. Marka nimankan Liverpool caadi ma ahan. Tii Real Madrid ay ku sameysay baa laga aargudiyay, ma fahantay? Marka waa tiim anaa ay Liverpool ay la hormariso 2 oo Real Madrid ay soo barajeen 3-2 ay ka dhacaysay. Taasaa baroneed bo. Tan xalay Manchester hal gool xataa inay dhalasho loo diiday, oo ninkii Rashford ay xataa gooshiisi xalay oo dhalo jir waa loo diiday. Juventus ayna sidoo kale weerar waayay, laakiinse gool inay dhalasho oo suurtagal weyday, oo xalay waa laga badiyay. Roma ayaa badisay shaxdeenii, labadaas meelood ayay ka xumaatay. Waad u jeedaa Barcelona, saan u sheegnay ayay ku xumaatay, oo Barcelona waa badisay. Marka Inter waatas ayadana badan tos ayaan siinay oo way badisay. Real badan aan bareejo ayaan dhahay, oo ciyaartii bareejo ayay ku dhammaatay. Real Falcano iyo Atletico Bilbao ayaan saan ku sheegnay, badan aan bareejo ayaan dhahay. Atletico Bilbao oo bareejo ayay ku dhammaatay, ciyaartii weyn ayay noqotay. Manchester ayaa shaxdeenii Lostiga kuwaad soo gelisay, oo xalay garoonka waxaa ka dhacay. Oo waxaas ciyaar ma aha. War Manchester xal waa lagu baashaalay. War Manchester caadi ma ahayn Liverpool tan ay ku dhigtay. Wallaahi bilaahi xalitti. Xal waa la baashaalay. Waatan Northampton iyo Everton ayadana barajo ayay ku dhammaatay, ciyaartii weyn ayayna noqotay. 8-daas naada ayaan soo saadaalanay. Markaas xaabay Lustig labadan meel ayay naaga soo gashay. Manchester iyo Juventus ayay ka soo gashay. Oo dhiskeen wuxuu ahaa 13 doorba ahaa 5. Okay. Eu não sou